asalaamu calayikum waraxmatulahi tacala barakaatuwanagsandawadyaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa habeenimo sabti a bisha januaryna ay sii geliso koobyaaatasanada adakuyosadexyaaatanka qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a weerarkai ka dhacay degmada galcad ee gobolka galgaduud oo dhimashadiisu ay sii korolay weliba qaabkii loo dilay taliyihii ama taliya xigeenkii ciidamada danab oo halkaasi ku geeriyooday dowlada soomaaliya oo war rasmi ah kasoo saartay shirkii maalmahan ka soconayay magaalada baydhabo ee u dhexeeyey mucaaradka iyo weliba xukuumadda koonfur galbeed iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dhexdhexaadinayay oo ilaahi haatan aaanay wax natiija ah kasoo bixin iyo weliba waxyaabaha hortaaganayanegi doonaa ee shirkaasi curyaaminayo iyo qodobada laysku dhaafi layahay dhanka ethoobiyana dagaal xoogan ayaa galbeedka gobolka city ka socda iyadoo halkaasi uu gaaday madaxweynaha deegaanka canfarta iyo sababta uu halkaasi u tegay oo ay dad fara badan oo shacab ahi ay guud ahaanba ka muujiyeen qayladhaan weyn qodobadaasiyo qodobo kalelo faafaasanaya barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiib ee soo dhawaada aan ku bilowne waxaa soomaaliya gaar ahaana gobolka galgaduud ka dhacay wax muddo dheer lasoo qorsheynayay oo u muuqday inuu ahaa shirqool weyn oo kooxda argagixisada ee shabaabku ay ugu talagashay inay ciidamada soomaaliya ee gaadhay magaaladaasi galcad maalmo ka hor islamarkaana fadhiisiin ka samaystay gudaha magaaladaasi galcad in ay ku baabiiso halkaasina ay la wareegto inkasta oo aanay u suurtagelin qorshihii hargagixisadu maaganayd ee ahaa in halkaasi ay guud ahaanba la wareegto haddana waxaa ku dhintay haldoor iyo weliba rag hogaaminayay dagaaladii ka dhacayay goboladaasi iyo waliba guud ahaanba soomaaliya ah uuna ahaa guud ahaan udub dhaxaad dagaalka lagula jira kooxda argagixisada ah ee shabaabka waxaa ka mid a dadka halkaasi ku geeriyooday taliya xigeenkii ciidamada danab tuure oo guudahaanbaahaa nin udubdhaxaad u ahaa gudahaaba muhiimu ahaa soomaaliya iyo agaa agula jirkooxasarggixiaaabomalia sheegtay inay tir ciidam hakaas ku dhinteen weerar qaraxya ku bilowday oo kadhacaygudaamagaaladasi galcad alcad okami meelaha ugu muhiimsan ee argagixiadu aygacantaku hayeenhor toakano eeugu dabes ayaamaalma dhawetogacantodalaga aaagaaaycdamaabyw soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya waxa ay wararku tilmaamayaan in qaraxyadaasi kadib ay weerar toosa soo qaadeen kooxda argxsada ee shabaabka weerarkaasi oo ay ku doonayeen inay ku bilaqeystaan xeryaha dowlada ayna kula wareegaan guud ahaanba gacankuhaynta magaaladaasi balse uma suurtagelin oo markii dambe ciidama gurmadah ayaa meel aan dheereen halkaasi ka yimid islamarkaana xeradii la wareegay kooxdii weerarka soo qaadayn waxaa la sheegay in laga dilay toddobaatan iyo shan kamid ah oo guud ahaanba halkaasi soo gashay halka wax yarna ay baxsadeen oo guud ahaanba ay ka carareen goobta si kasta oy hataba waxay wararkii ugu dambeeyeyna soo gaaaya tilmaamayaan in haatan magaalada galcad ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka a oo weli iskaashanaya iyadoo ammaankana aada loo adkeeyay goobtaasi waxaana haatan kusii qulqulaya magaaladaasi galcad ciidamo gurmad ah oo meelo kala duwan ka kala tegay si kasta oo a hataba soomaaliya ayaa sheegtay in duulaanka lagu wado kooxda argagixisada ee shabaabka la sii wadi doono tan iyo inta soomaaliya laga saarayo kooxdaasi dhigyacabka ah ee dhibaatada weyn ku haysa shacabka soomaaliyeed muddada dheer madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay guud ahaanba weerarkaasi lagu qaaday degmada galcad waxaanuu ka tacsiiyey geerida ku timid taliya ku-xigeenkii danab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ciidamada qalabka sidaa uga tacsiyeynayo geerida saraakiisha iyo ciidanka ku shahiiday galcad madaxweynaha ayaa xusay sida geesinimada iyo weliba naf hurka a ee ciidamadu ay u jebiyeen argagixisadii soo weerartay deegaanka iyagoo u dhigay cashar lama ilaawaan ah oo muujinaya sida ay ugu diyaarsan yihiin ka hortagga dhagarta argagixisada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa si gaar ah uga tacsiiyey taliya ku-xigeenkii guutada lixiyo tobnaad ee kumaandooska danab gaashaan leh xasan maxamed cismaan oo ku shahiiday wararkan waxauuna alla uga weydiiyey guud ahaanba inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo isaga iyo dhammaan haliyeyadii ciidamada qalabka sida ee ku shahiiday jiidda hore ee dagaalka ka dhanka khawaarijta argagixisada shabaabka ee muddo dardheer dhiigga shacabka soomaaliyeed ku noola madaxweynaha jamhuuriyada ayaa xusay guulaha is-dabajooga a ee dowlada iyo shacabka soomaaliyeed ay ka gaadheen dagaalka argagixisada iyo waliba xoreynta deegaanada taas oo cadayn u ah dhammaadka kooxda argagixisada ee shroobka iyo waliba xaqiijinta soomaaliya oo xora isla markaana argagixisada ka madax bannaan oo laga saaray kooxdaasi dhibaatada faraha badan ku haysa shacabka soomaaliyeed dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inaan maalinna laha kan doonin oo guud ahaanba duulankuu sii socon doono maalin kastana argagixisada loogu tegi doono meelo cusub iyo weliba goobaha ay ku dhumaaleysanayaan iyaga oo aan hor istaagi karin xilligan ciidamada dowladda balse qaraxyada iyo weliba weerarada si fulidnimada ee ay kusoo qaadayaan ciidamada dowladda ay guud ahaanba yihiin waxa keliya ee ay ku adeegsanayaan ama guud ahaanba ay ku qadhaabanayaan si kasta oo ay ahaataba waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayeen dhimashada sarkaalkaasi sare ee ka tirsana ciidamada danab gaashaanleh xasan maxamed cismaan waxaana la sheegay inuu ku geeriyooday qaraxii ugu horeeyey ee ay kooxda sarargixsada kusoo qaaday deegaanka galacad isagoo ku sugnaa xerada uu ka dhacay qaraxa goobta guud ahaanba uu qaraxu ka dhacayna marka iyada ahy aan ka dhereen dadka yaqaana ayaa sheegay inuu ahaa nin guud ahaanba ahaa nin geesi a islamarkaana ah meelaha dagaaladu ay ka dhacaan iyo guud ahaanba goobaha ay marka iyada ka soconayaan dagaaladu in uuna ka habsaami jirin oo uu ahaan jiray nin safka hore mar walba taagan ciidamadana ku dhex jira gobo fara badanna argixisadu ay isku arkeen oo uu kaga soo adkaaday balse maanta ay noqotay tiisa ou halkaasi ku geeriyooday allaha u naxariista gaashaanle xasan maxamed cismaan dhinaca kale waxaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku sugan yahay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaadka ee maamulka koonfur galbeed halkaasi oouu ku dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo weliba xukuumadda koonfur galbeed iyadoo ilaai haatan aanan lagu heshiinin guud ahaanba qodobadii laysla soo qaaday welina ay u muuqato in laysmari layahay qodobada ila haatan lagu heshiinlayaha waxaa ka mid ah muddo karoorsiga lafta garen oo uu doonayo in uu sanad ku darsado balse mucaaradku ay diidan yihiin halka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waliba xukuumadda federaalka ee soomaaliyana ay sheegeen ama ay guud ahaanba u bandhigeen inay labada dhinac si toosa u wada hadlaan oo wax lagu heshiiyo waxay mucaaradku dhaafi layihiin in lafta gareen uu sameeyey ku-takrifal awoodee taasina aan marnabo laga yeeri doonin haatana loo baahan yahay inuu kursiga baneeyo ta keliya ay aqbalayaana ay tahay in doorasho xor iyo xalaal laga qabto gudaha maamulkaasi koonfur galbeed madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa u balan qaaday mucaaradka koonfur galbeed in uu lafta gareen wax badan iska bedeli doono islamarkaana deegaanadooda ay dib ugu laaban doonaan oo aanan mar dambe la maqli doonin mucaarad baalla weerare iyo weliba guud ahaanba mucaarad ayaa la cabulinaya taasi ayay mucaaradka ku tilmaameen mid aan waxba ka suurtagalayn marka la ego aqoonta ay u leeyihiin lafta gareen iyo weliba dhowrkii sane ee uu maamulayay koonfur galbeed qaabkii uu usoo dhaqmay waxaana guudahaanba ay diideen in hal sana iska daayay xitaa hal bil loogu daro lafta gareenka dhibaatada weyn ku haya maamulkaasi koonfur galbeed waa sidaa ay aamiinsan yihiin mucaaradka koonfur galbeed waatahay haatan anigan orarka naga soo gaahay dhanka waddanka ethoobiya madaxweynaha deegaanka canfarta l arba ayaa waxauu tegeeyey galbeedka gobolka city deegaanadii ay dhowaan qabsadeen ciidamada maamulka canfarta iyo weliba maleeshiyaadka deegaankaasi canfarta arintaasi oo muujinaysa inuu si rasmi ah guud ahaanba ugu loglahaa madaxweynaha maamulkaasi canfarta uuna dabada ka riixaya duulaankaasi culus ee lagu soo qaaday deegaanka soomaalida waxaa guud ahaanba dadka shacabka ay sheegeen in awal arba iyo ciidamadiisu ay soo gaadheen aagaasi iyaga oo muujinaya inay ku faraxsan yihiin dilkii iyo weliba dhibaatooyinkii loo geystay shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolkas city deegaanadii cusba ee uu madaxweyne mustafe maxamed cumar uu magacaabayna uu haatan guud ahaanba si rasmi ah ula wareegay awal arba iyo ciidamadiisa ilaa iya haatanna ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka deegaanka soomaalida oo arrimahaasi laga hadlayo ama guud ahaanba looga jawaabaya gardarada cad ee deegaanka canfartauu haatan kusoo qaaday deegaanka soomaalida oo u muuqata mid madax iyo minjabal isla ogyahay akhaarta sharafta leh hwada nagala socoto wuu taniya kulanti dambe nabadgelyo